وحدنا مقالة ما طبعا انت استبصوا دح مقطع ايام بيكتها جنة وهو حلو ولبا مكي مقالة اي بيها استعمال سعنا ومن هاي وحن اشيقنا انا نان باهيدا نادا كوباد اي سعيار هين وقران ايار ايضو سباهيدا نادا كوباد هين حبان هاي حافظ دحري ايالي دقمنا ما طبعا ونجا أقبل وياي بهنا الكوبان إني كتش وابان إني عوشة بشرة الإستان ويقبل الديدين وهي نقوات كيان إن ناشا على قد يعي قرون إن بلان مكي أنقوا الله بني وحالا فيسنا وياشا دقمدا إيو بدي بدي آيو أم أي وسما إلو بسما دقمدا وصا الله وسما إيو إني بشرة دقالة على قد ربك عروريان سوق أيا هدى الصعودة قالي لو أبوي بقول كلا وطن أيام كبح إن قريبت نور أدي وحن أقولنا هيا ما ربنا آخر مكة مقالة وحن ربنا وحي خر مرة هو مقالة أي أبا هنت عن أبا هن هاي لكن باهي هو استاب استاب قرانك وحن نقرد هيا دقمدا قلنا واسكب وحاه بنان ولقد دي كرقران maamulka aan kee waxaan u sheegnay dad badan inaan hayno oo lacag ahayn ee laga dhigo garoonka eelkana nabad ay tiro oo nabo qodo saasan soo jeedin maamulku lama hoos qaadin gudiyadii kala la fariisanana waa ka hoos qaadi diiday saas awgeed waxaan maqlay in maamulku uu ciidan diyaariyay lagu dhisaayo garoonka ciyaaraha eelkana lagu baabeenayo bulshada ku dhaqan xaafadda xariyaale waxay go'aan qaadatay markii oon u dhiman lahayd maamulku inuu xabad ku dilo oo oonkii xabad loogu dilayay marka ay soo muuqatay soo baxday inay isdifaacaan oo wax baahidooda ka jawaaba haddaan la arag inaan dhibaato kale lagu kordhin oon dhib kale ku kordhin oo xaafadda aan dhibaato kale ku soo kordhin inaan garoon aan xaafaddu rabin lagu qasban sidaas ayay xaafaddu go'aansatay waxaa kalifay in dhibkaasu yimaado maamulka degmada waxaan u sheegaynaa dowladda hirshabeelle midda federaalka dhammaan waxaan u sheegaynaa qolada biyaha ku shaqada leh in garoonka aynaan ahayn baahideenna koowaad baahideenna koowaad ay biyo tahay halkan waxaa isugu yimid dadkii deganaa xaafaddan la yidhaahdo xariir yaale oo ceelka meesha aan ka sugaysay muddo aan dhoweyn 33 sano ayaanu sugaynay ceel inaan meesha aan ka helno intaan ceelka sugaynay waxaa timid meeshii in la yidhaahdo ceelkii aad sugaysay meeshii banaankiisa ceelkiiba isbartiiba laga dhisaa isbartiibo markii laga dhisaa waxaan dhahnay isbartiibo biyo iyo banooni waxaa daran biyo biyahanoo hormariya haddii dhulka uu qaban karo mataqaanaa meel kaloo badan ugu cayaari karana ma diidanin laakiin ceelkii biyaha noo hormariya 3 kilomitir iyo bar 4 kilomitir ayuu noo jiraa ceelka noogu sokeeya annagu marka dad fowdaa oo wax walbay samayhayo oo say rabaan yeelaya ma ahin maamulka waa la fadhiisannay waa la hadalnay waxaan u sheegnay baahida dadku qabaan u sheegnay warkii soo socday usocday aaqar wuxuu ku soo beelay burooniga waa la dhisaa waa la dhisaa war kale ma leh intaas oo sano ceelkaas lahaayo 3 sano oo biyola-aan xaafaddaanu tahay oo ceel noo jeeda 4 kilomitir tabe laga soo jeedo intaas xaafada dhex mara xaafadaha u dambeeyaanna magaalo u dambeeya ma helo biyo in sidii mataqaanaa biyahan iska go-a habeenkii barkii ay dharuqo imaanayso oo aa ku noolahayn oo dad ku noolahayn oo biyo xoolo ku noolahayn ma soconayso waan anfici weyday ceelkaas waxaa dhahnaa ceelaan ku sugayna meesha dadna ceel noo hayna dhul waa badan yahay waa sii hayna annaga xadaa mid lacag la'aan sii hayna dhista oo banooni ka samaysta taas kadib waxaan ninka sheegaynaa dowladda federaalka maamulka hirshabeelle gobolka hiiraan guddoomiyaha gobolka hiiraan intaasba cose waxaan u nahay sidiina kugu qodi kara ceel in xaafaddan ceel loo qodo oo mataqaanaa banoonigaana laga daayo meeshaan leeyahay ceelku haddii laga qodo banooni laga dhiso ceelkaas waa kansal wax uu shaqaynaayo ma lahan
يا أنبي أريتاس على شنو ما يروح الجيم إلا بسوي شيء.